abi gumay sigaani goonda nawridin magacaygu waa Nuur Isaaq Aadan Sagaar oo ka tirsan cutubka ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan halkan tababar ku qaatay muddo dhan 3 bilood waxaan ka faa'iiday tababarka waxyaabo badan sida ilaalada madaxtooyada qaabka sukuuridka jimicsi fara badan gaardi in badan wax badan baan ka faa'iiday markaan soo galay waxaan ahaanin xogaa birsidee oo furan haddana waxaan ahaanin in aad adag u dulqaadan karo wax walbo xaalad walbo isoo wajahdo waana mahadsan yihiin macallimiinteyda tababaray iyo dhammaan wariyaha bismillaahi raxmaani raxiim qudradda arxalana degle xoogga dalka ka tirsan ururka lixdamaad halkan waxaan u joognaa tababar aad iyo aad u muhiimsan oo in badan noo soo socday maantana noo xirmi raba tababarkaas ciidanka qaarkiis tababaro badan bay soo aadeen laakiin tababarkan tababar lala dhigo ma lahayn aad iyo aad bu fiican yahay macallimiinteedana tababartay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taliyayaashayada sidoo kale annaguna waa ku qanacsannahay tababar walba oo la galana kalsooni iyo firfircooni maan ka qaado waxaad ogtihiin in aan ka shaqaynayno shaqooyin inta badan ka duwan shaqada ciidamada siday uga duwan tahay inaan isweydiino waxay uga duwan tahay dhammaanteen hal waajib aan nahay hal shaqaan haynaa laakiin waxyaabahaan uga duwanaa maxay yihiin waxaan ku dhex jirnaa bulshadii waxaan ka shaqaynaynaa wadooyinkii waxaan ka shaqaynaynaa xaafadihii dhexdooda waxaan ka shaqaynaynaa madaxtooyadii qaranka iyo xarumihii muhiimka ahay ee dowladda saas darteed waxaan noo imaanaya bulshooyin kala duwan waxaan nala jooga aabayaashi waxaan nala jooga hooyayaashi waxaan nala jooga caruurtii waxaan nala jooga dhalinyaradii waxaan nala jooga siyaasiyiintii laftirkooda oo kala duwan dhammaan ummaddaasoo dhan marka waxaa la rabaa inaan noqono dad u leh dulqaad dad u leh fahan ay ku gutaan waajibkooda iyadoo aysan imaan wax qaladaada shaqadoodina ay noqoto sidii looga baahnay oo aysan noqon mid ay ka muuqdaan duduleelo ama habacsanaan saas darteed waxaan rajaynaa insha allah tacaala in aan noqono kuwa ku camal fala tababaradii kala duwanaa ee ay qaateen tababar halkan idinkaga bilaabamay dhammaantiin qof kasta ee idinka mid a ama waa kii saddexaad amba waa kii afaraad amba waaba kasii badan yahay saas darteed dhammaan waxyaabahaasoo dhan qof walba inay isu geysato isku kaabto ay noqoto qof dhammaystiran oo waajibka shaqo ee na saaran ee nagala sugaayo ee noola idmaday si habsami leh oo wanaagsan oo habacsanaan aysan ku jirin oo duduleelo aysan ka muuqan oo dishibiliin ku dheehan yahay oo wadaniyad ku dheehan tahay oo ay ku dheehan tahay dad jacayl iyo daljacayl inaan u qaba doontaan rajeynaa insha allah annagana aan dabcan dhammaanteen anagoo garbaha ishaysanna oo isgarab taagan oo hadafkeennu yahay wanaagga iyo qarannimada inaan wada gaari doono maalmihii ugu dambeeyaan ku jirnaa gebagabadii koorsadeennaan ku jirnaa waxaan idinkula dardaarmayaa mar kasta in aad xusiisnaataan casharadii kala duwnay waxaan rajaynaa inaysan noqon doonin kuwa meesha aad ku qaadateen aad uga tagtaan waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa badiya dulqaadka iyo samirka maadaama aad bulshadii ka dhex shaqaynaysaan waxaan idin rajaynayaa guul iyo caafimaad insha allah dhinaceennu dhulka uu ka sabeeyo lagu soo dhici maaye.